madasha ku kusugan dhamaantii salaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu waa idinka mahadcelinayaa dhalinyaro iyo aqoon yahan martiqaadkan runtii fursad idiin siiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo maalintii shalay ahayd kala soo qayb galay ardaydeennii jaamacadda timcade qalinjabinaysay inuu kala qayb galo farxadda oo fursad u siiyey aqoon-yahanka iyo dhalinyarta inuu la kulmo waynu iska bilaaban doonaa programkeenna magacaygu waa cabdinaasir caali maxamed waxaan ka socdaa jaamacadda timcade marka koowaad ilaahay baan mahadnaqayaa subxaana wa tacaala mar labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo waqtiga qiimaha badan leh uu hogaaminayo sidoo kale waxaan si sharaf iyo qadarin leh ugu soo dhownaa maamuus leh gobolka gabiley madaxweyne gobolkaagii ku soo dhowo mar labaad mar saddexaad sharafay noo tahay inaad noo timaado oo dhalinyaradii la kulanto aada iyo aad baan ugu faraxsanahay laba su-aalood baan madaxweynaha kuley weydiinayaa su-aasha koowaad waxa weeyaan mudan madaxweyne gobolka gobley waa gobol wax soo saar waa deegaan ku haboon wax soo saarka dhammaan jamhuuriyadda soomaaliland ay tuunto dhinaca wax soo saarka kulli caqabad ayaa jiray wax soo saarka hadday noqoto xanuunadii ku dhacayay oo weli aan daweyn fiican loo helin iyo hadday noqoto biyihii oo inta badan ku kara biyaha roobka daaya marka waxaa jirta kulli biyayaraan ama roobka waxaan ahayn oo wax ku soo baxaan baa aada u yar marka waxaan jeclahay mudan madaxweyne in ceelashii iyo wixii wax soo saarka ku sii badan lahaa ama uu kor ugu qaadmi lahaa inaad door kordhiso hadday noqoto higagii dhaadheeraa iyo hadday noqoto balayada waxaanu aada iyo aad kaaga mahadcelin doonaa balayga qiimaha badan leh ee maanta aad xadhiga ka soo jartay kuwa oo iyo qaar lamid a oo aad door kordhiso sidoo kale xagga hooyada waxa u baahan tahay higag dhaadheer markaa mudan madaxweyne waxaanu aada iyo aad u jeclahay si wax soo saarku u bato in faasilitigeedii ugu horeeyaan inaad noo kordhiso ama dhaamo riigaga aad keentay insha allahu tacaala sidoo kale si aqoontii beeraha dadka loo sii xoojiyo in ama xanuunadii ku dhacay in looga hortago inaad jaacadda timcadda gaar ahaan kuliyadda beeraha aad qalabkii iyo faasilitigii ay gobolkan ku caawin lahayd aad insha allah noo keento oo jaacad ahaan qaybta beeraha dowlad ahaan aad naga taageertaa ana mudan madaxweyne labada su-aalood baan kulanka weydiinayaa mar labaad mar saddexaad aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa soo dhawo mudan madaxweyne waxaa ii qornayd su-aashaa degmada wajaale waa dhihi dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa ku qoran in qodobka 900aad in ay xukuumadda awood u leedahay qiimeynta degmooyinka islamarkaana ay usoo baasgarayso baarlamaanka si wax looga qabto markaas marka madaxweyne xukuumaddaadu muddadaa kuu hadhay maxaa uga qorsaysan degmada uga jaalay in la qiimeeyo oo dhiida laga saaray maadaama meel muhiima tahay asalaamu calaykum nima wanaagsan baa tin horta aadna waa soo dhaweysay ixtiraam badanna idinka muuqda aniga waxaa lagu yihi shir dhalinyarada abaa tegaysaa marka waxaa isu ka qaban lahaa sida wanaagsan iyo ixtiraamka iyo kalgacaylka iyo sida ay usoo shirteen iyo dagaalka ay ku bilowdeen halkaas aan iska fadhiistay waxaan sa waxba la dhisisgarinayaa maxaa su-aalaha lagu bilaabo dawada tino odayaasha iyo madaxduna su-aalaha aad bay uga baqdaa uma jaale karuqaadida xaaladeeda staatiskeeda waa run horta kolley kor bay uqaadmaysaa uma jaale kolley noqoto geographicaly iyo commercial halka ku dhacday waa deked ka dhigtay laakiin inay noqoto iyo b iyo si inta waxay ku xidhan tahay maamulka uga jaaray iyo maamulka gabiley haddii ay labadaasi si wacan wada shaqeeyaan markaan ka hadlayna uga jaaro anugu uga jaaro ma amree waxaa soo maraa barasaabka halka barasaabkuna meyarkanu maraa iyo meyarka uga jaaray haddii qorshayaasha aada looga soo fikiro xagga sare ka yimaadee ka fulaan horey u dheeraynaysa magaalada uga jaaro waxaa kaloo baahan tahay maamul fiican oo u darasi kara meeshan maxaa imanaya maxaa looga dan leeyay waa magaalo dhoobaya jograafi uu adiga yahay dhulkeedu laamiyadu kuwa kale way ka qaalisanaanaysaa way ka dhib badanaysaa guryaheedu dargadi waa taqaaneen laba islaam mar bay dubi jireen marka in dhulkii la adkeeyo maamulka fikira dhibaato kale uga jaaro leeda
يكون هناك أيضاً هو overpopulated. ذلك الدجن بيراه رجال شوكة وحلب هي بيراه كون يسال بقول يصدق يكور. براز أبي كل مستر لو نشيل أبي. بقول صلاة بيرت لا قاتة أنت على دحلي ملك محيكوتها ذلك محيري. هبلا قيل لي ذلك ملكيت كلامه. مركز ذلك ملك overpopulated. يجب بريشة كاب بدن إب بيراه إذا حلل هايستي. ببريشن كو كوسوس الله إن لقى مرمي سوى حلو قيبنه مركان معامل كب وشالة شو بيا وانو تا ودرس كراو قرا كرا إلا وشالة شدالة كمه الله معدنة كمه الله لا عرفت لقى في لايه هو مركان لقى في لايه دل كورن اللي جارسيسه وحوي إلى نقطه سوق وين وين الله ترتبة سوق يلا كيس كافر كورا هدي بربري سود إسلام مليون كونتينر وشاروان إلى مليون كونتينر وسر أشقاي كرتا إسبيس كيل اللي جوا لهلا ده كشقارة هيدا من أيا أول كده جوا لهلا هدا يوبا هلان إلى دول إستان ده كبا عيسى الحوراري وين إسبيس ده كران لهلا وين فري دول أولان كران إسبيس ولا اللي كروا إلى روح علي دوبي وحلو بعين نفكره أول كان وين لكينا حاجة لا كينا يا هدا نفكره ولا هلا وكذا هورا يحنوك يقراي هذا كبيرا يحنوك يقراي مركوان وكبيرو هاي مركور عيد محل كبيري ما هي عيد فرتاس باتي نوع ايه ما هي روب كاغا يا هي وقتي وكوبي معايا هروبات بيريسا سو ماشي عاد يا انا كرابك وقتي كوبي يا انت من بتريس مانا غانا نو وكودو وكودو مركا وزارة دنا وين هوسها وين كري وانا كله اكسونا هاي هي دي حولها مركا ورقي مقالك والله يا تاي او اخر كوا حلقو دبينا يا والله حقين بحر نورش حقين والله مركا امك كوسي درسالة ما راح حول كل اقدار هي صالور غير فرس ما يبيع انت اصلا وين قدر تاره ما يركز سويرك واقعد وانا يا دودوب يا فرمع واحد يبيع قاوة انا هو قاتل الجريسة وقولي له هو قدر هو تدار وانا اكسبه قول له غان له غان ايوه انا هلك هذا شكور هاي سوما ضرر مرحبا يا قدور كفرحي ايه الكاقا اصحابت هذا يقرابة ضعضا قول لسودك ابكا الضهب شيل سياد سفوضو اللعاقو قدرتو مركا قد لسودك تو ابليكيشن كا الضهب شيل ايه اللعاقة ديريسو استعمال كورك خدمة لقان تا اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إي أدل عقد ريسو آن وحقد مد أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت